dawadayaal ku soo dhawaada meel kasoo aad joogtaan waraysi gaar ah oo na dhex maray caasha cabdikariin oo ah hooyo soomaaliyeed ee ku sugan magaalada ayl ee gobolka nugaal soomaaliya caasha cabdikariin kalluumaysiga ayay ka ganacsan jirtay ee balse nasiib darro jariiflayaasha sharci darrada ah ee badda soomaalida faraha kulul ku haya ayaa sababay in iyada iyo shirkadeediiba ay burburaan ganacsigeediina ay halkaas ku weydo ee kaba sii daran ee waxay sidoo kale ay ku weyday ee saygeedii oo ay dhacday in ay kala tagaan halkaasna uu ku dudumo qoyskii maama caasha cabdikariin. Maama caasho maysan ilaawin sida Soomaali badan lagu yaqaano maama caasho maysan ilaawin dhibaatadii uu u geystay jariifluhu waxay buug weyn kaga qortay gacanteeda. Dhanka kalena caasho kama aysa qorin jariifka iyo dhibaatada uu hayo badda iyo ganacsiga uu ku hayo iyo dhammaan kalluumaysatada ee Soomaalida dhibta u geysay kama aysa qorin keliya balse waxay wax badan ka qortay halgankii daraawiishta uu garwadeenka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taariikhdii Axmed Gurey dagaalkii 77 inaga iyo Itoobiya ina dhex maray iyo weliba dagaalkii Mareykanka sagaash diyaaradaha lagaga soo riday magaalada Muqdisho caasho gurigeeda magaalada Ayl iyadoo fadhida ayay gacanteeda maasha buugaana ku qodha dabcan waxaanana dhex maray wareysigan oo ah wareysi aad u qiimo badan. Baaxda horofadhi media ayaa ku booqatay magaalada Baday ka tirsan degmada Ayl ee gobolka Nugaal Soomaaliya. Buuggan qoray buuggan horta wuxuu isugu jiraa qaybo badan. Waxa ugu horeeya dhibaatada jariiflaha uu noo keeno. Hadalkiisuna waxa waaye jariifluhu waa fudeeyaha masiibada iyo cadowga nolosha. Maxaa kuu kalifay inaad qodid buuggan? Buuggan waxaa igu kalifay in aan qoro jariiflaha dhibaatada uu nagu hayo ama kulunka sharci darrada ah iyo dhibaato bulsho, dhibaato dhan kastaba na saameysay. Markii aan u adkeynsan weynay dhibaatada ka jirta xaalufinta, qalabka uu naga qaato, naf iyo maal uu naga baabi'iyey, cid wax ka qabanaysa iyo cid fiirinaysa iyo cid ogna aysan jirin, si gaar ah iyo si guudba na ii saameeyey baa igu kaliftay inaan buuggan qoro. Waa mahadsantahay. Bal hal iyo labo jariifka waxaad ka qodhay haddii aad akhrisid buuggan. Buuggan horta waxaan ka qoray maadaama aan halkan ahay xoogsatada badda noloshadeena badda ku xirnayd, baddiina ay soo galeen malaayiin markab iyo doonyo isugu jira oo kalluumaysato sharci darro ah. Maxay haytay qalabkii aan badda geysanay naga qaateen, wixii badda ku jirayna ay xaalufiyeen. Waxaa jirta wuxuu ku bilaabmayaa, waxaa ku qorana sida uu u bilaabmay jariiflaha ama kalluunka sharci darrada. Marka waxaan jeclahay inaan horta hordhacaysa ku akhriyo. Markii ay dhacday dawladdii dhexe ee Soomaaliya dalkiina burburay, waxaa badaha Soomaaliya soo galay maraakiib jiriiflayaal ah oo sharci darro ama tuugaysi ku guranaya badaha Soomaaliya. Maraakiibtaas oo aada tiradoodu u badan tahay badda Soomaaliyana dhammaanteed ka kalluumaysta, waxaanay wataan qaarkood warqado ogolaansho ah oo ay leeyihiin waa naloo ogolaaday ilaa haddana ma cadda cid ay ka wataan. Jiriifluhu wuxuu khasaare naf iyo maal leh u geystay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ka xoogsada badda oo uu jahwareer ku riday. Marka uu jiriifayo badda wuxuu ka kalluumaystaa biyaha sare iyo kuwa hoose labadaba. Markaan taalehe waxaan ula jeedaa meelaha badda fog iyo meelaha dhow oo xeebta ah oo badda haddaad qalabkii la durugtid oo badda weyn geysatidna waad helaysaa. Haddii meesha hoose aada kasoo carartid oad dhigatidna wuu joogaa halkaasna. Dhibaatada uu u geysto jariifluhu badda dadka ka shaqaysta badda oo xoogsitada, dhibaatada uu u geysto jariifluhu dadka xoogsitada badda lama soo koobi karo, naf iyo maalna
wuxuu ku hayaa dhibaato. Waxaa dhacda in marka ay shiriifayaan maraakiibtu badda ay burburiyaan gebiyada ama dhagxaanta noolaha baddu gabaadsado oo ku nool yahay, ukumaha dhigto, cuntada ka helo meeshaas oo ay ku noolaan lahaa, halkaasna ay ku dhacdo hoy la'aan, cunto la'aan, nabadgelyo la'aan oo uu cuno middo midka kale adoo uu ahaa. Wuxuu halkaasna ay ku dhammaadaan oo ay ku dhacdo xaaluf. Midda kale waxaa kale ay jiriifaan wixii badda ku jira oo dhan, waxaana dhacda in wixii aanay u baahnayn iska qubaan, taasina ay keento in baddii duqowdo ama qurunto, xeebaana ka soo caariyaan ama ka soo baxaan iyaga oo qurun ah. Taasina waxay keentaa caafimaad xumo iyo cudurro ka dilaaca. Halkaasna waxaa cad in noloshii xag nabadgelyo, xag caafimaad, xag dhaqaale, dhinac kasta jiriifluhu uu ku hayo dhibaato weyn. Deegaan iyo dadkaba, bad iyo beriba ay saameysay dhibaatada jiriifluhu. Waxaa dhacday in xoogsatada badda ay ka qaataan maraakiibta jiriifku qalabkii ay badda kaga shaqaysanayeen, oo badda isdhaheen maxay haytay nolol maalmeedkeena aad ka heshaan, shibaagihii, jilbihii, xargihii, buruusinadii, saxiimadii iyo wax kasta oo ay badda geysteen. Taasina waxay keentay nolol la'aan iyo in noloshii akhriir gashay oo la waayo wax lagu shaqaysto iyo cabsi laga qabo badda. Waxaa kale oo jira in marmarka qaarkood habeenkii badda laga shaqaysto, oo ay dhacday in saxiimado iyo raggii iyo qalabkiiba uu dejiyay jiriifle dusha ka maray, yaa halkaasna lagu waayay raggii iyo saxiimadihiiba. Markii loo adkeysan waayay, haddaba dhibaatooyin badan baa jirta oo uu keenay, sida baraxbadeeda oo kaleeto. Taasna waxa weeye, markii loo adkeysan waayay dhibaatada jiriifka, qof walbaana ay ka carooday qalabkii uu ka shaqaysanayay lahaa iyo baddii uu u shaqo tegi lahaaba, labadaba dadka ku dhinteen oo uu dusha ka maray, waxay dadkii xoogsatada ahaa goosteen in ay la dagaalamaan jiriifla. Waxaana dhacday in la weeraray habeennimo oo lasoo qabtay marka maraakiib yaryaro hayatay wuxuun laga siiyey dadkii dhallinyaradaha oo soo qabsaday. Kabacdina ay dhacday wadada yar wadada weyn bay ku geysaa, oo ay keentay dhibaatadii baraxbadeeda oo adduunka oo dhanba ka qayliya. Anigu waxaan ka shaqaysan jiray badda, waxaan lahaa shirkad yar oo la yidhaahdo Living Fishing Company. Waxaan deganaa meel magaalada u dhow oo la yidhaahdo Arrindiire. Waxaana shirkad la ahaa odagayga oo aanu wada shaqaysan jirnay. Waxaan lahayn saddex saxiimadood, laba talaagadood oo jiif ah, baabuuro oo nooga shaqayn jiray boosaaso iyo eyl. Anigu caasha ahaan waxaan wadi jiray saxiimadayda oo aan kuna adeegan jiray, marmarna kaluunkayga kusoo deban jiray. Waa markay baddu ay wanaagsanayd oo aan jiriif kusoo gelin. Waxaa dhacday in ugu yaraan afar jeer uu iga qaatay jiriif. Markii ugu horreysay qalabkii baddaan gado, qalabka baddu waa lacag badan yahay, waa jilbo, waa shabaago, waa waxyaabo badan. Kabacdi markii aad jilbuhu kuwa yar maaha, waa kuwa libaaxa waaweyn lagu qoro oo tasbiyad la yidhaahdo badda la dhigo, lacag badanna ku kaca. Markii aad maanta qalabkii geystay, waxa weeye berri oo kale loo noqday, meeshii ma yaallo. Xaalay buu qaatay kaluunka sharci darrada, haddana mar labaad, haddana saddexaad, haddana afraad. Kabacdi dhibaatadaasi waxay keentay dhaqaalihii oo hoos u dhacay, baddii oo niyajab aan ka helay, nagaga dhacday, shaqadii oo istaagtay, dhibaatadaas oo dhan waa iga soo gaartay. Waa mahadsan tahay. Isla buugga waxaa ku qornaa saameynta ay qoys ahaan ina ku yeelatay, bal adiga iyo saygaagii iyo saameynta ina ku yeelatay. Walaal, saameynta ay nagu yeelatay waxa weeye, waxaan jirtay in markii baddii shaqadii soo yaraatay, shaqan lala waayey, alaabtii qalabkii marar badan la qaatay, odagay wuxuu goostay inuu tahriibo. Halkaasna waxa weeye shirkadeedii waxaa ku dhacay burbur. Markii odagii uu goostay inuu tahriibo, waxaa dhacay dhaqaalihii waa burburay, lacagtii odaga halka meeshii ka baxday, shirkadina waxaa galay hakad.
إن وحصل صار كيس حمدي إلى الآن كوحية لأن بريج حلمت بكشقسة وأن كلون كأن مهرد يكو إن كعريس أو كوحسنة أولنا أرجوست ده وحلفسن شرني دبي إن كلون ك الباحة واجدين شرني إلى قال كعيو يوم الحسن كي يفسن شرني مع عد كيسة دقيها بوساسه إن أزوج شركة بالعربة أنا هنا وفي عن أسوق عيسى إن حياتي أزوجنا وتهريبي بركو تهريبي قوس كوا بربوري وضوا على كلا تجي الحوالي هو على حساب شيء شركة دوا بربورتي أدون كده نو استاج وحلو مركا تعسى دوا حكيناي كلون كشر عدة هذا واحد شرط ماسو عاد أطري سي تشرف لها نفتيس مركا بلدات نو آخر سيد وحوي هرتا شريف لها لبعتديس المسوكو بكره إن واحد شرت سوان أنك قري إن لبعتد ونوها يو ينعيب ك يو لبعتد كشرته أنا مرنا أنا إلا وكرن صوبتي تاي إن واحد أمزنا هاي أنا هو إن مراكيب تشريف كإن اللي هن لما دول هركل هركل بيت قدن إن يجا الإمارات كي عربتي ميرهان كلون كشر عدرها أنا إن قاشنبور الوي هاي إصبح يستي ووطن كبو بعيا تذكر مساكين تهنا شهوريريو نول أنكر دي مركا وحان ده هاي شريف لها شيء حي بده هنا شالش كا شيء الذي شبيه أو شو هرتي لبحي عن الشيء دالين أو شو قن الله ده هين إن أنكر شهر نكاسبان وشلنا بدينا هذا نعمل يجي حبيسي هاي لباع هورن هورن تهير كذا وسعدان لقى هرقلي أمل يجي حبيسي هاي هيف كي أرجوستو هردم هيان شلي بس هذا يا أدم من هاي بلقلي نكي هلاي وأدون كودن هانت كوي هاي إن أن هذا اللي أبحنين أن هوس أدين أو هولي رانو أساقين هو بيكويري هانا دادي سوقع وهرية دي سكرغة حباس لمسيح دي ودن كان هوسو دايا رقونا نغا قاتي مالكو رغاح كدغا ردادة ديري رفاتكو روكتين نبضي إن أن راعدينو ولي جينا راعد كهارين روكتين أدينو تاوسكو رعصان هاي مركانا صوماليا بان لحاليا Somalai kerana kini dunia yang lebih hargai. Somalai kumana hadat kena adun kuban. Somalai kerfu ia harad kaya hidilan. Somalai kerana dah ia mungkin lagi kuwadi. Kalau kalau ia kaya siwa kursi kudai. Padahal aku kau kuman paku dalam arah kau le ia berada kerba kafal kumakan. Kairat kebudayaan cerif la kafal kadigai. Kuruh dah ia berihani kira kapha. Kerana dah لالنتينا تهريب بي أقاح هيان ورقمات أفيرشة ثلاثة قندوة دلك أو قادر كان إذن كدر شقرشها بدلا باي سومالي وين بلاحظة سومالي وي دينا تلكينو بربورين تريف لإنو مي مادين تلكينو ما تهريبين برعبادات ما عرقنين محاي هاي تي بيرهيني وروح لبناي بيرهيني إن بيرنشرني يوشدهيني ميه بربور الحين، مركا وحصلنا وحروجي، وحكي أنا سومالي ذا يقول قلادة إيو قريب سجى. هذه. وحشرتها. وحشرهم أو كلام كل شيء جيا. المركي اللي بعتذا شريف كله أتكسم وعي هل كل جودات كأيديه شرين. صح. المركي الأدا يلوس كل يرجعني شري أو دولن تقعد شرين. وحال ديه شري. وحن أقعنا كذا. نودي جاي كربود إيو أذاي هواين كجيلجلي كرمذوبي إيو دلنا توكو إن وشريف لها كرواقصم بداس وهاشقة معلومات كبرك لها يو وشريف له كرواقصم بداس إنت عنكشي إللي جمل لا عنكوني قلبت نوجي كيف كون غلي عنك جودنة عنكوني قلبت نوجي حدي على دمنا يحتى لقون قل معي بدأ نقرتو جوان كده جو حتى نقرت فيه قنتالي كده ورب يحبذ نوصل طوله حاجة قبل الدنيا كبديه حتى حوله كده عاد ما حكسوش كده يا بدو كده كسر كده مركي أركان اللي وصل صعدة صعدي حصو جمان ما جمي كريه علبة جوبية عن قن قلبت نوكي يا ليش مركا إن شريف ها مركا